بسم الله الرحمن الرحيم. شركي شري وحوها وحلوها اللي هي مشروع اللي يراه دو كابياش ودوي كدلكا اللي يراه دو انفراستراكشر بروجرام شركه مانتا نوفر مانا وحلوها اللي هي مشروع اللي يراه دو شيب او اللي يراه هون اوف افريكا انيشيتيف او لوغو تلقى لي كابياشا دلكا ودن ان لوغو دسو جودهان واسكحيركا ودمدا درسكا عالمكا iyo wadamada gobolada dalka oo dhan waa mashruuc runtii aad u ballaaran sida magaciisa ka muuqato oo loogu talagalay geeska Afrika kaabayaashiisa in la isgaarsiiyo si dhaqaalaha iyo kobaca iyo amniga iyo hawlaha soo dhan ay u socdaan maadaama ay yihiin furaha wadanka horumarkiisa shirku maanta ayuu noo bilowday ujeedkiisu wuxuu ahaa dardargelinta wada shaqaynta wasaaradda hawlaha guud يا ما بعد هؤلاء جود وزارة فدرالكا يو وزارة هدولة قبل هذه ده رنتينا سوى نكسر يو نقول بلو ده دوري هيسا وحنا لوجا هل الدونا لبعد إيشو أساس عتا إن الوصو بن دقو وح أقب سامي هؤلاء أقب سامي يو هؤلاء هاد هري على يو جالن جير يا عقبلها جرا إن الوح هل يو يا لوجا هل الدونا شركة واي وصير ما مركو جهر السشرنا عن خلاص وقت ما تان سوى شره رجل shirar hore ayaa jiray oo shirkan ka horeeyay sida caadiga ah saddex biloodle ayaan kulanaa oo wasaaradaha hawlaha guud ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradda federaalku ay kulmaan waxaan tagnaa dowlad goboleedada kala duwan ayaan tagnay oo hore u tagnay sida baydhabo kale hadda imika waxaan u soconaa oo shirka dambe lagu qaban doonaa galmudug dhusamareeb kan xiga waxaa lagu qaban doonaa Kismaayo sida ayaan u soconaa oo wasaaradaha hawlaha guud ama bahda hawlaha guud shirarka si joogto ay ugu dhacaan sadex bilood ba mar iyadoo hadda mashruucan maanta aan ka hadlayno waxaa fuliya oo World Bank kii shara wuxuu ahaa African Development Bank asbuuca damidka noqon doonana waa UNK sidaasay isugu xigaan way wasiire markaynu shirka ka tagno aynu xagga iyo galmudug dib ugu laabano dabcan waxa tahay wasiirkii hawlaha guud dib u dhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedka galmudug war waxaan jecelahay aniga iyo daawadayaasha TV-ga qaranka ka fiirsanaya in aad nala wadaagto hawlaha dib u dhiska wasaaradaadu ay ka hayso deegaanada galbeed. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Runtii waa fursad weyn oo mahad celinaya warbaahinta qaranka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Adigana si gaar ah kugu mahad celinaya su'aasha waa runtii su'aal aad u mudan indhaha caalamka iyo dadkuna ay u wada gara karaan galmudug priority-ga koobaad iyo labaad iyo saddexaad. Markii laga soo tago amniga waxa ay siisay kaabayaasha dhaqaalaha oo nagu hoggaaminayo madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo runtii halku dhiga caanka noqday ee maalintii la doortay uu yiri warankeena yaanba ayaan ka tumanay taasoo ay ka muuqato maanta meesha ay marayso galmudug oo dib u dhiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha kaabayaasha bulshada kaabayaasha amniga ay kulli ay dhismayaan wasaaradihii dhismayaan madaxtooyadii baarlamaankii wadooyinkii ay la booradii dhammaan la dhisaayo mashaariicda xasilinta deegaanada la xoreeyay kulli ay dhismayaan runtii kaalinta ugu fiican iyo kabashada ugu fiican ayay ku jirtaa dowlad goboleedka galmudug markii loo fiiriyo dalka oo dhan waxaan rajaynaynaa inay bilow tahay waxaan u aqoonsanahay inay tahay bilow waxaan rajaynaynaa waqtiga dhow 2025 iyo 5 ayay imaan doonaan ama shaqay bilaaban doonta mashruuc ugu waaweyn oo ay ka mid tahay wadada isku xirta Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo wadada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo Ceelguula iyo sidoo kale ayla-boorka Dhuusamareeb International Ugaas Nuur oo kale iyo dhammaan deegaanada hadda la xoreeyay oo ay ka socoto xasilintu dhammaantood waxa aan leenahay qorshe dowlad goboleedka u degsan oo ku la xiriira kaabayaasha dib u dhiska dalka gaar ahaan galmudug oo runtii 15-kii sano ee lasoo dhaafay meelaha qaarkood aysan aad ogtahay in hadda la xoreeyay deegaanadooda waagii dowladdii dhexe ay jirtana ay ahayd meesha keliya oo kaabayaasha dhaqaalaha aan helin oo hadda gacanta lagu haayo in la dhiso kaabayaasha ugu waaweynaa sida dekedihii ay la booradii wadooyinkii iyo kaabayaashii kale ee dalka oo ay ka mid yihiin xarumaha dowladda ee wasaaradaha iyo madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo maxkamadda sare iyo sidoo kale in hadda la dhisaayo xaruntii UN-ka iyo xaruntii 22-aad iyo xirooyinkii ciidamada dhammaantood si isku mid ah loo dhisaayo oo maalinta shalay u dambeysay wasaaradda kalluumeysiga iyo blue economy-ga madaxweynaha galmudug uu xiriga ka jiray marka runtii aad iyo aad ayaan uga shaqeynaynaa waxaana runtii noo dhamaada hadda qorshihii istaraatiijiyadda kaabayaasha dhaqaalaha galmudug la dejiyey
maalintii la doortay madaxweynaha dawladdan cusub ee dib u dhis ka shaqeysa haddana waxaan gacanta ku haynaa oo diyaarinayna istaraatiijiyada 5 sano ee soo socota ee la xiriirta kaabayaasha oo runtii mashruucan Horn of Africa Initiative oo kale oo qaybta xal uu ka qaado doono iyo sidoo kale mashruucii shalay aan ka hadlaynay ee African Development Bank iyo midowga Yurub ee nala wadaan ee dawladda Talyaaniga way wasiire si fiican baad u sharaxday bal waxaan jecelahay xagga dhismayaasheena inuu ka nimaadno xaggi halgankii socday ee dabcan galmadu waxay ka mid ahayd meelaha uu ka socdo hawlgalka dib loogu xoreynayo meelaha yar ee faraqtirisa kooxaha qawaarishta haysteen bal hawlgalkii galmadugna safka hore maamul goboladdii kaga jiray bay ahayd waxaan jecelahay barsid guudiyadana inaad noogu dulmarto waa sidaa waaye runtii tallaabooyin waaweyn ayaa la qaaday waxaa hadda galmudug gacanteeda soo galay degmooyin oo qadiimi ah iyo deegaano runtii la xoreeyay oo ay ka socdaan mashaariicda iyo hawlaha xasilintu sidoo kale waxaa hadda lagu wajahan yahay hawlgalkii ugu dambeeyayna lagu qaadayaa nimankii lafalxaariga oo ogtihiin oo runtii lagu wiiqay galmudug oo maalin kasta isu soo dhiibayo koox koox hal iyo laba isku soo dhiibaan waxay marayaan isku soo dhiibaan 10-10 isku soo dhiibaan ayay marayaan iyagoo ka faa'iideysanaya baaqii ay jeediyeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha galmudug ee ahaa in aysan dhalinyarada Soomaaliyeed aysan ku kadsoomin la jiritaanka khawaarijta arxanka daran ee hooyooyinka iyo dhallaanka iyo dhalinyarada iyo waayeelada intaba dhibaateynaya oo deegaanadii iyo dalkii aan laga horumari karin dhibaatana ku haya maanta marka waxaan ku wajahanahay Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Galcad iyo deegaanada Farakutiriska ay ku hareen oo aan ognahay qayb ka mid inay ka sii baxeen oo in lagu dhaqaaqo keliya ay ka dhiman tahay iyadana meel fiican ayay maraysaa waxaan rajaynaynaa isla sanadkan 2025 inta uusan dhammaanin ama gudihiisa ama bilowgiisa horeba in galmudug oo xura oo geeska gees hadda waxaa laga baxaa Muqdisho waxaa la tagaa Dhuusamareeb waxaa laga tagaa Muqdisho iyadoo xeebta la marayo waxaa la tagaa Hobyo iyo Gaalkacyo waxaa la meelo badan hadda isku furmay waxaan rajaynaynaa iyaduna inay dhammaystiranto runtii wasaaradaha ku shaqada leh ee wasaaradda amniga ay ka mid tahayna aad iyo aad aan uga mahadcelinaynaa shaqada wanaagsan iyo howlaha wanaagsan ay ka wadaan way ugu dambeyntii fariintaad u direyso bulshada Soomaaliyeed ee ka fiirsanaysa telefishka qaranka hadday tahay dib u xoreynta dalka iyo hadday tahay dib u dhiska fariintaad u direysaa wasiir maxay tahay fariinta aan u diray waxa ay tahay Soomaaliya xilligan waxay u baahan tahay siyaasad xasilan waxay u baahan tahay isfaham waxay u baahan tahay wada shaqayn waxay u baahan tahay in hore loo socdo oo dalka horumarkiisa laga shaqeeyo dhammaan ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan si aan uga soo kabano burburka gaaray burburka kaliya ma gaarin guryaheena iyo wadooyinkeena ee mujtamaceena iyo bulshadeena iyo dadkeena dhan ayaa burburay si looga soo kabsado waxaan u baahanahay siyaasad xasilan waxaan u baahanahay dadka oo isfahma waxaan u baahanahay garbaha la isqabsado waxaan u baahanahay dhab u heshiisiin iyo dib u heshiisiin dhaba oo dalku uu aado iyo waddanka Soomaaliyeed oo runtii yeesho istaraatiijiyad uu ku hormarayo ugana baxayo si uu u galo wadamada safka hore ee Afrika iyo adduunka intaba waxaan u baahanahay marka arrimaha runtii in shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan inay ka shaqeeyaan qarannimada iyo dowladnimada